waxaan ku bilaabanayaa cabashooyinka la xiriira doorashooyinka ka qabsoomay meela kamid ah dalka ayaa ka imaanaya musharaxiinta iyo odayaasha qabaa'ilada qaarkood. Intaas waa ka wada dhareegsannahay. Waan ognahay cabasho ma dhammaanayso, laakiin waa inaan u feejignaana aan la socona cabashadu waxay tahay. Saad la socotiina habraacyo iyo heshiisyada doorashooyinka waxaa si cad ugu qeexan in hufnaanta doorashada ay saldhig u yihiin saddex arrimood. Midda koowaad oo ah madax bannaanida guddiyada doorashooyinka. Waxaan rabaa saddexdiina guddi inay madax bannaan yihiin. Aadan ku milmin madaxda dowlad goboleedyada. Waxaa kaloo jirto ilaalinta habraacyada doorashooyinka. Waxaan sameynay madasha oo dowlad goboleedyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha habraacyo la isku waafaqay oo la saxiixay ayaa yaal. Cid ka sarreyso ama ku xadgudbi karta ma lahan. Waxaa kaloo nalooga baahan yahay cadaaladda iyo xallinta khilaafaadka. Markasta waxaan u taagannahay cadaaladda, laakiin cadaaladda waa in la maraa waddadeedii. Waddadaas markii la maro ayaa guddiga khilaafaadka xallinta khilaafaadkana ay xallinayaan ay marsiinayaan waddada ku waajibka. Saad la socotaan mas-uuliyadda ilaalinta hufnaanta doorashooyinka. Waxaa ka mid ah ilaalinta madax bannaanida guddiyada doorashooyinka. Waxaa ka mas-uul ah madaxda guddiyada doorashooyinka waa in aysan cidna ka aqbalin faragelin siyaasadeed, hadday tahay siid, hadday tahay fiid, hadday tahay khilaafaadka. Faragelintaas siyaasadda meel ay idinka soo gasho ma lahan. Waa inaad u hoggaansanaataan keliya habraaca iyo xeerarka doorashooyinka loo dejiyey oo aad haysataan iyadoo qoraal ah. Soomaan madaxda dowlad goboleedyada waa in ay guddiyada ku dhiirigeliyaan in doorashadu u dhacdo si hufan, kuna shaqeeyaan madax bannaani. Taas waa waajib saaran madaxda dowlad goboleedyada. Ilaalinta iyo korjoogteynta ku dhaqanka iyo hirgelinta habraacyada doorashooyinka waxaa ka mas-uul ah guddiga heer federaal ee hirgelinta doorashooyinka, waxaana waajib ku ah in ay hubiyaan in guddiyada doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ay ku shaqeeyaan habraacyadii lagu heshiiyey, wixii ka qaldamaana ay saxaan. Waa waajib saaran. Saad la socotaan hufnaanta doorashada waxaa ka mas-uul ah guddiga xallinta khilaafaadka oo runtii lafdhabar u ah in ay doorashadu noqoto mid lagu kalsoonaan karo. Waa in si cadaalad ah guddiga ugu garnaqaan cabashada doorashooyinka. Waxaan sidoo kale rabaa idinka ayaa garnaqi meesha ah, dadka musharaxiintana waxaan leeyahay meediyaha la tago ama raadiyo laga soo hadlo ama Twitter ama Facebook wax lagu soo qoro ma ahan hab dacwo loo soo gudbisto. Dacwada nidaam iyo habraacay leedahay. Diyaar ayaan u nahay haddaan nahay dowladdii, hadday yihiin guddiyadii doorashooyinka, in dacwadaada loo maro, loo qaado habkii habraaca u dhigay. Waxaana mas-uuliyaddaas ay saaran tahay guddiga xallinta khilaafaadka oo mas-uul ka ah wixii cabsho ah, waxaana in iyaga loo soo gudbiyaa. Marka waxaan rabaa in aad u sheegtaan markasta musharaxiinta cusub oo soo damcaya, soo dalbanaya kuraasta cusub oo mustaqbalka imaanayso oo wiigba wiigga ka xiga soo gudbinaya, idinka waajib ayaa idinka saaran in aad u fasirtaan waxa ay yihiin iyo habkay u marayaan habraacas xallinta khilaafaadka. Iyadoo la tixgelinayo arrimahaas aan soo sheegnay, waxaan farayaa dhammaan guddiyada doorashooyinka ee heer federaal, heer dowlad goboleed, in ay ilaaliyaan madax bannaanida doorashooyinka iyo ku dhaqanka habraaca doorashooyinka. Waana in ay ogaadaan in lagula xisaabtamayo wixii musuqmaasuq ah oo ay ku kacaan. Aniga ra-iisul wasaare ahaan marna ma aqbalayo wax musuqmaasuq ah. Hadday tahay guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed hadday ku milmaan madaxda, marna kama yeelayno. Waan in aan ogaanaa inaysan ku milmin, ayna xor ka yihiin. Waxaan leeyahay madaxda dowlad goboleedyada, fadlan fadlan, doorashadan waa inay noqotaa doorasho hufan. Waa inaad ilaalisaan madax bannaanida doorashada oo ay mas-uuliyaddeedu tahay guddiyadii aan soo sheegnay oo ah heer dowlad goboleed, heer dowlad federaalka ah iyo guddiga xallinta khilaafaadka. Saas ayaan u sheegayaa madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waa mahadsantihiin, markastana waa idin garab taaganahay. Wabillaahi tawfiiq.